waxaan soo dhaweynaynaa aqoonsiga ku meel gaarka ee dawladda federaalka siisay maamulka SSC Khatumo waxaan garab taaganahay rabitaanka dadka reer Khatumo mar walbana ixtiraameynaa ayatiinka ay doortaan waxaan furi doonaa wada xaajood ballaaran oo golahan ay hoggaamiyaan si looga wada tashado mustaqbalka la isulana meel dhigo tub siyaasadeed roadmap lagu gaaro isfahan iyo iskaashi waara waxaan hubin doonaa in la ixtiraamo hantida gaarka ah ee dhaqan taariikh iyo bulsheed ee dadka SSC Khatumo waxaan ka kaalmayn doonaa SSC Khatumo arrimaha difaaca horumarka dhaqaalaha dib u dhiska hay-adaheeda iyo in ay noqoto maamul dhammaystiran oo ka mid noqda dowladda federaalka Soomaaliya toosinta xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka tan Puntland iyo maamulada kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaana saldhig u noqon doona xoojinta nidaamka federaalka si loo ilaaliyo isu dheelitirka awoodaha iyo wax wada wadaagga dhaqaalaha waxaanu hor saari doonaa kaabayaasha dhaqaalaha khayraadka badda iyo korontada nadiifka ah waxaan horumarinaynaa kaabayaasha dhaqaale sida dekedaha garoomada diyaaradaha kastamyada wadooyinka iyo xarumaha isdhexgalka bulshada sidoo kale waxaan xoojin doonaa curinta koronto nadiif ah oo laga dhaliyo qoraxda iyo dabaylaha oo ay Puntland hodan ku tahay wax soo saarka korontada Puntland hadda waa wax ka yar boqolkiiba afartan inkasta oo sannadkii 310 maalmood qorrax xooggan aan leenahay xawaaraha dabayshuna mar walba xooggan tahay waxaan horumarin doonaa ka faa'iidaysiga khayraadka badda sida maalgelinta kalluumaysiga si ay u kobocdo nolosha deegaanada xeebaha loona helo shaqo abuur iyadoo 72% dadka Puntland shaqo la'aan yihiin iyo suuqgeynta wax soo saarka badda sidoo kale waxaan wax ka qaban doonaa kalluumaysiga sharci darrada ah iyo burcadbadeedka xeebaha Puntland waxaan abuuri doonaa sanduuq horumarin khaasa sanduuqaas waxaa loo hormarin si loo gaaro deegaanada aysan gaarin ama ku yar yihiin mashaariicda horumarka Puntland sida gobollada Ras Casayr, Sanaag, Hayland iyo Mudug waxaan dhammaystiraynaa wadada Ceeldaahir, Ceerigaabo, wadada Garacad gudoomiye mudanayaal waxaas si sharaf leh uga codsanaya xildhibaanada golaha wakiilada Puntland inay ii doortaan madaxweynaha dowladda Puntland anigoo kaashanaya ilaah waxaan aaminsanahay kuna kalsoonahay inaan leeyahay ammaanadii aqoontii khibraddii waaragnimadii aan ugu adeegi lahaa dadka Puntland waxaa ii qorshaysan inaan ammaanadan u ilaaliyo reer Puntland isla markaana aan geedigan والله على ما نقول وكيل وحان سي شرف ليدي كعصليا إن العدكي نيسيسان وما سنتي